wasiir iscasil war iscasil baan u leenahay wasiirka ganacsiga oo iscasil wasiirka ganacsigu ha iscasila baan leeyahay hadaanu xirbararka waxba ka qabanaynin wasiirka ganacsiga hadduu ganacsaday masaakiinta hoos u eego hadduu hoos u eego waa xilka iscasil ganacsatadan noqotay magafayaasha noqotayna jeelasha lagaga xareeyo ummad madaxweyne maad ku raaxaysanaysaa masaakiinta intay baabaayaan maad ku raaxaysanaysaa madaxweyne dhibta waddanka waxaanu ku leenahay wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa la isku soo gelayaa beriga dadka doonaysay madaxweyne waa digii lahaa waddanka waan jannaynayaa tema kursigaaga qudaa jannaynaysay abaaro baahsan sixir barar shidaal koo qaaliyoobay iyo dhibaatooyin kale nololeed ayaa saameyn ku yeeshay muddooyinkii u dambeeyey shacbiga danyarta ah ee somaliland haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacbiga ku nool caasimada hargeysa oo ka hadlaya sida uu saameeyey sixir bararka qaaliyooga shidaalku waxaanay wasiirka wasaaradda ganacsiga somaliland ugu baaqeen uu xilkaasi iska casilo maadaama uu ku fashilmay shaqadii uu qaranka u hayay siday hadalka u dhigeen sidoo kale shacbigan waxay farin u direen ganacsatada somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi waxaanu leenahay dadka miyaa kolo cod baa laga shubanayaa kolo dhiigaa laga miiranayaa dadka miyaan dan la danaynahayn dadka miyaan hoos loo eegahayn wasiirka ganacsiga hanaga daaya caqabada uuna saaray ma qaadi karo dad dan yaraanu leenahay itaalkaanu leenahay waa la arkaa hadeelaba kuu rooyahay hoosa noo eegta xukuumaddu shidaalka qaaliyoobay biyaha qaaliyoobay taangigii biyaha $10 baa la yidhi caani yar baanu iibsan jirro waanu goyn weynay waxbaba goyn mayno ganacsiga iyo dhibaatadan haysata dawladdu hoosa u eegto wasiirka ganacsiga hanaga qabta dhibaatadan haysa haddii kale shicibka hadhowtoole yaan wanaag laga sugin yaan cod laga sugin iscaaburinta hanalaga daayo codka iyaga saraha loo qaado dad dan yaraanu hay waxbaba iibsan karro waxaa layaala waxaanu iibsan karraa ma jiro waxaan leeyahay maanta maalinay nagaga fasuul xuntay madaxweyne ma jirto waa 1919kii ayay sansaanteedii leeday maanta waa 19kii oo bilaa dagaal iyo bilaa daydaya nacamti baahida iyo marka soohaha iyo jeebmarnaanta iyo maha iyo maha hisaaba ka dhacday dalkii waxaas waxa weyaan shidaalkii wuu kacay in dhibaatadii sixir bararkii dadkii way haysaa oo aada bay u saamaysay alxaasil markaan soo wada koobo waxaad odhan kartaa dowladnimadeenni banjar bay ku dhowday iyadoo 2022kii aan joogno dowlad xumad ayaa jirta ayaanu leenahay hadal madaxweyne maxaad u aamusaysaa waxa weeyaan inaad aamusto ma ahay waa inaad hadasho dadka la hadasho dhibaatadu halkay ka taagantahay halkay dhibaatadu ka taagan tahay waa inaad hadasho oo aad tidhaahdo adaa dalkii madaxweyne madaxa meel ka sarayso la taabtay ma jirtee madaxweyne hadal dadka shacabka ee danyartaa oo miciishadii ay cirka ku martay oo aan wax danaynayaana aan jirin xaggii xukuumadda oo wax ka soo baaqaya iyo wax ka soo jeedinaya hadaltoona aanan hayn wasiirkii ganacsiguna uu la socdo ganacsatadii oo isagii uu ku doodayuu leeyahay lagamaba faa'iido waxbaba ganacsiga waxaanu leenahay war war iscasil baanu leenahay wasiirka ganacsiga oo iscasil waxaanu leenahay shidaalkii cirkuu maray raashinkii cirkuu maray dee baaq baan u diraynaa xukuumadda iyo cid kasta oo ay qusayso waxaan leenahay waar dadka danyartaa hoosa loo eego oo ha laga soo gaadho dadkii nafta haysa wax alaaliyo waxay la nool yihin ma jirto waxaan leeyahy wasiirka ganacsiga hadduu ganacsadayo masaakiinta hoosa u eego hadduu hoos u eego waa xilka iska casilo hooyaan ahay maatiyo caruur ka timi ba soo raacda sii raacda iskuul loogu jiro micaamad loogu jiro ool gidir shanta habeenaan soo kacaa tobanka amba koytokanaan ka tagaa dee tara u yaroo ku shirin bahaan jirtay maantana waa 2000 shirin maantana waa 2000 shirin waxay ku dhacday madaxweynaha weli ma weydiinay shidaalkii waa qaali ina madaxweynahana kiciyey oo meeshii haystaa wuxuu lagu kiciyey lama fahmi karo bariiskii kotokii koran caruurta caawiye ilaa caruurtaan ku filaysan jiray uu noogu fila waayey loorkii bariiska hayaan 100 kun ku qaadanaynay 100 iyo 50 buu cagacagaynayaa de waxaanu soo galana ma dhammaa marka waxaan leenahay madaxweynaha madaxweyne oo miyaad caqli lahayn miyaanad damiir lahayn miyaanad naxa haynin ma dhiig baa kugu jirin ma uus baa kugu jirin maatida iyo caruurta maxaad ku hadlaysay ha dhiga xukunka xukunka de meesha dadka ha u banneeyo dadka ha u banneeyo haddii kale dee ha soo xakameeyo abaaraa jira ba'an abaaro kulul oo na taabtay baa jira daamaha bari jiidaa bariga ha u daraato abaarta abaarta ugu badani bari bay ka jirtaa laba abaarood isdulsaaraa jira midi waa magaalada ka dhacdo waa tan basaskii iyo sixir barar iyo wixii macaashadii baan ugu kacda waa qodobka labaade
inuu madaxweynuhu hoos noo eego sharafta mudan madaxweynaha iyaga sharafta mudan hadaanu shicibkiina hay anagu shicibki hadaanu hay dhibaato badan baan haysataa waxaan haysta sixir barar maalin wal iyo habeen walba shilin bashilin lagu sii darayo bishilin shilin lagu sii darayo shay walba shilin lagu sii darayo habeen walba iyo subax walba waa gubariyo waxaan haysta abaaro shicib dadka iyaga haysta miyiga iyaga waa lagu maranayaa miyiga iyo magaalada way isku noolay sixir barar baan haysta haraad baan haysta habiyala'aan baan haysataa waxaan ku idhi shidaalkii baa nagu kacay basaskii baa nagu kacay wax walba waxaan ku idhi waxaanu maanta far saarno oo aan waxaan kugu idhi ku dhaqaaqna ma hayno aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa run ahaantii meel madaxa la taabto oo ka sarreeya madaxweynaha ma jiro madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa aanu aad iyo aad kaaga codsanaynaa adigoo mahadsan inaad sicibkaaga hoos u eegto dadkii ku soo saaray ee bacadka kuu taagnaa ee ku doortay weeyaan dadkan bacadka kuu taagna bakhti ayaa ee haraadka u maranaya ee gaajada u maranaya guryaheenna soomaaliland waa lagu maranaya gaaja loogu go'ayaa inta suuqa maraysee shilinka la soo baxaysa maya intii kale gaajay u maranayaan guryaha qaar baan toddobaada dab lagu shidin mudane madaxweyne waxaanu kaa codsanayno aad iyo aad kaaga codsanayno inaad shicibkaaga hoos u eegto ood dadkaaga hoos u eegto ood ganacsadaada xukunto oo dalkaaga hoos u eegtood maamusho dalkaaga ganacsadaa soomaaliland waxaanu ka codsanaynaa inay naxariis eegaan oy dadkooda u naxariistaan ay hoos u eegaan run ahaantii maanta soomaaliland inta ka jirta weligeedina may soo marin waxaanu nahay hooyo inda yara caruur ka yimi waxaanu nahay maxay tolay suuqaas aanu ka ganacsanaa wax iyaga waxba way noo goyi waayeen wax iyagii waxba way noo goyi waayeen biyeyo baa toona bakhti baanu nahay waxaanu leenahay wasiirka ganacsiga waxaana soo farageliyaan oo ha laga hadlo oo waa shaqadoodii ha qabsadaan oo waxna naga qabtaan waxa weeyaan meeshu waxa weeyaan maxay tolay in dee dadka masaakiinta lagu tuntaa maaha maxay tolay sharciyo maxay tolay dee wax macquula toona waxa weeyaan waxaan leeyahay madaxweynaha soomaaliland oo u sarreeya dowladda soomaaliland waxaan leeyahay madaxweyne muuse biixi caruurtaydii caruurtaadu waa isku mid haddii ay haystaan waxay cunaan oo aad lacag dabaqad sare ku nooshay ood lacag haysato annaga kuwa iyagu ma haystaan dabaqad noloshaa ku filan sicirka maa naga soo gaadh baanu leenahay madaxweyne haddii aan ka hadlo waaqaca maanta jira ee dalkeenna uu ku nool yahay waa waaqac aad iyo aad u adag weeyaan abaaraa jira sixir barar baa jira dhamala oo soo noqnoqday intaa waxaa dadka u dheer soomaalidu waxa ay ku mahmaadaa miskiin ayaa miske la fuulo leh wax kasta oo kaca shayga ay kun shilin ku kordhaan dadka inta ugu hoosaysa ee danyartaa ee kaaryoonka iyo tabaandhada dul fadhida ayaa kunkaasi isagoo labanlaaba ayuunbuu soo gaadhaya iska daa haddaynu eegno waxaa kordhay baa la yidhi cashuur laga doonayaa laydhka bintfif baa lagu soo rogay laydhkii bintfifkii lagu soo rogay waa isa soo dhaafiyeen dadkii masaakiinta ahaayeed jiingadaha iyo basaska ku jira tobanka doolar leerka aan soo heli jirin ayaa la yidhi cashuurtii aadunbaa lagu dalco bintfif baa lagu saaray bri baadhka lagu hadlo inta cashuurta laga doono shirkadda waxaa lagu kordhiyaa dadka masaakiinta ee iyagu aan markaa waxba hayna bintfifkuba aanu soo gelin haddaan intaa ka soo noqdo shidaalkiibaa kacay sixir bararkiibaa cirkaa maray shidaalka kacay toban kun marka ay ku kordheen saaka dariiqyadii waxaa islaam waliba la taagnayd labadii kune ay ku soo raaci jirtay saddex kun oo shilin baa lagaga dhigay mana haysato meel ay kun kale kaga soo darto markaa miskiin baa miske la fuuladii soomaalidu ku mahmaahaysay ayaa inaga dhaba waxa khaasatan arrinkaasi ay qusayso waa wasaaradda ganacsiga weeye wasaaradda ganacsiga waxaanu leenahay ummaddiinna u naxariista oo u naxa oo laba dabaq oo kala sarreeya ayaynu noqonee ninka taajirka ee shilin lagu kordhiya maskiinkuunbuu ku kordhinayaa horumadda sidan ha looga tiro hadday madaxweynaha tahay iyo hadday ganacsiga tahay iyo hadday baarlamaanka cusub tahay waxaanu codsi dheer u diraynaa in ay dadkooda masaakiinta u naxariistaan maa baarlamaanka maalintii dhawaadaanu dooranay wuxuu dadkan iyo dalkan u qabtay ma jiro abaar baanu ka caawinayn oo sixir barar baanu ka ridayn oo noocu doonaba ha noqdee marka waxa weeyaan maalin walba fartayadaanu eednaa wax wax dhaama unaanu helo saddexiyo soddon doormeeda gadbadii bariska aad maraysa waxa weeye dowladdu dadkeeda hoos ogd wasiirka ninka maalinta hoos ha uiga dadkiisa ummaddii shicibka isagay ku joogtaa magaalada hoos ha uiga shicibkiisa kuwan dooreena waxa lo noqotay walaa baarlamaan walaa dowlad hoose mid wax ma jiraan gacanta iyo suulkaygaanu wadna hanaalaga soo gaadho berigaad codka doonaysay madaxweyne waadigii lahaa waddanka waan jannaynayaa dema kursigaagoo qudaa jannaynaysay dunida sixir barar bay leolashay dowladdu waxay keensan kartaa maciishadda way keeni kartaa dhammaanteed materiaalka way keeni kartaa shidaalka way keeni kartaa
dowladdu haday dadka u danaynayso oo sixir bararka iyo ganacsatadan ay wax ka qabanayso iyadu ha keensato alaabta la iibinayo ee maciishada ha keensato dadka iyadu ha ka iibiso hadii kale odhadkii dabagali lahaayay dibadda waxay ka soo siinayaan ogaan lahaa maalin walba waxaan ku dalayaan wax jira inuu yahay ogaan lahaa dee waa wasaaraddii ganacsiga way ka gaabisay meesha kuma waxba kuma jirta ha la bedelo waxa weeyaan ummaddu way dhibaataysan tahay waxa weeyaan ummaddu yaa ummadda ku dooratay annaga ku dooranay waxa weeyaan waajibkaaga madaxweyne kama soo bixin kama soo bixin madaxweyne waajibkaagii yaa waxa weeyaan ummaddu way baqteysaa waxa weeyaan sixiir barar baa ku dhacay waxa weeyaan biyo la'aan baa ku dhacday waxa weeyaan dadka hoos looma eego nin weliba jeebadii buuxsaday iminka da sixiir bararka iminka magaalada ka jirta dadkii dan yar tahay aan waxba maanta aan haysanin waxa la looyid ma jirto waayo kiilogii daqiiqda ahaa baa maanta la siinaya sideed kun oo shi soo maad garan markaa dadka dan yarta hoos la eegan cudhan lahaa dadka madaxtooyooyinka ku jira waxaa kuuri rooskii hilibka isla dhacana dadka dan yartee dawarsanaya waxa u qabto madaxweynahani sixir bararka waxaa laga qabto wasiirka ganacsigu hays casilo baan leeyahay haddaanu sixir bararka waxba ka qabanaynin madaxweynahana waxaan leeyahay ummaddaada u naxariiso hoos u eeg masaakiinta waxaan anigu odhan lahaa ganacsatada hadda jirta ee iminka joogta mar hadday dadkoodii danyarta ha u naxariisan waayeen jeelasha ha lagu ururiyo dowladdu raashinka ha ka iibiso dadka xaafadaha ka furta kaadhiinna ay raashinka ku iibiso dowladdu oo jaban oo dowladdu dadkeeda ha u raadiso raashin jaban ha u raadiso walaali waxa dhaqaale dalka yaalaha iskugu geysay dowladdu inay intaasoo markabo raashina soo dejiso oo ay xaafadaha raashinka ku iibiso ganacsatadan noqotay magafayaasha noqotayna jeelasha lagaga xareeya ummadda waxa weeye horta anigu wasiirka ganacsigaan mid odhanayaa wasiir iscasil maadaamaad shacabkaaga wax allaali waxaad u qaban kartaaba aanay jirin oo wax kastoo bainty five ku kordhabaad shacabkii laga jarayo waxaan ku odhan lahaa wasiir iscasil casilaadda waxaan u diraya wasiirku inuu iscasilo inuu iscasilo dayartu way dhimatay madaxweyne madaxii dalka ugu sarreeya baa tahay madaxweyne dadkaaga iyo dalkaaga hoos u eeg waxaan u sheegaya wasiirka maaliyadda waa la baktiyay iscasil adigu marka ugu horeysa iscasil ninka keliya ee ganacsiga ahow ee wasaaradda ganacsiga haysto iscasil booyadii waa dadkii boqol kun oo shilin baa laga qaadayaa dad baan saaka quraacan dad baan cashayn dad baan qadayn dan yarti way dhimatay inta lacagta haysa maaliyadda haysa lacagta lagu kordhiyey intii daryartahayd way dhimatay madaxweyne dadkaagii dalkaaga hoos u eeg meel walba abaar baa loogu dhimanayaa dalkaagii kuwii dalka kula joogaa madaxweyne guryo qaaraanay dadba shidan oo gaajo loo baktiya waxaanu kuleeni madaxweyne madax meel ka sareysoo la taabtaa ma jirtee madaxweyne dalkaagii dadkaaga hoos u eeg dadkana waa dadkaagii adigaa mas-uuliyadda qaaday adigaa madaxweyne waa dadku waxay leeyihiin iminka xogtu mee bannaankay taallaa maanta waddanku sidii hore ma aha baraha bulshada maanta meel walba waxaan kuuri waxa sirtu meel walba way taallaa sixir bararka maanta waddanka ka taagan waxaa sabay waa shirkadda taraafiguura weeye waa shirkadda shidaalka keenta weeye madaxweyne waxa dadku isla dhex marayaan inaad sixir bararka adigu mas-uul ka tahay inaad adigu kicinayso madaxweyne miyaad ku raaxaysanaysaa masaakiinta intay baabaayaan miyaad ku raaxaysanaysaa madaxweyne ma madaxweyne ma raaxa iyo yar waxaad ka dareemaysaa maad ku raaxaysanaysaa madaxweyne dhibta wadda ka taagan ma intay dadku maranayaan baad doonaysaa madaxweyne fariin baan kuu soo dirinaa shacabkii soomaaliland haddaanu nahay waxaanu ku leenahay wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa la ysugu soo gelayaa dadkaasi gaajo xabadda xamar ka dhacaysa maanta waxaa ka daranta ka dhacaysa gaajo lagu dhimanaya xabadda waa laga carari karaa madaxweyne gaajo mee laga carari karaa madaxweyne ummadda ka soo gaadh ummadda ka soo gaadh baan ku leeyahay fariin baan kuu soo diray madaxweyne ilaahaaga haddaad taqaano ummaddanaada mas-uulka cid kale anagu saajin iyo ganacsi waxaa ku meersan mayna adaan kula hadlina fariintaadaan kuu soo diray madaxweyne marka halkii ugu dambeysay bay taagan tahay imaka annagu saanu u aragno dhammaan marka dee allaha sahlun baa loo leeyahy dee ilaahay inaga soo furto dadkii dadkan ka mas-uulka ahaa ama madax ha noqdaan ama cidkii waxgarad ha noqdaane ilaahay wuxuu ka qariyey runtii buu ilaahay ka qariyey markaa iyagu bidix xun bay wax u wadaan dee hadday bidixaas u wanaagsan tahay ilaahay baa ku eegaya oo dadkanna dee arkaaya ibraan jokar c b a t v hargeysa